وفتiga madaxweynaha Soomaaliland oo hoggaaminaya ku sugan dalka Mareykanka ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi kulanka labada dhinac ayaa lagu sheegay xoojinta xiriirka labada dal waa Mareykanka iyo Soomaaliland wafdiga ku sugan Mareykanka iyo Soomaaliland oo dadaaladooda sii wada ayaa waxay ka qayb galeen shir caalami ah oo lagaga hadlay dhanka cimilada iyo deegaanka wasiirada warfaafinta ganacsiga xogeyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka deegaanka ayaa kulankaasi ka qayb galay wasiirka deegaanka Soomaaliland Shukri Bandare ayaa sheegtay ujeedada kulanka iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen hay'ada ay ku mideysan yihiin xubno kala duwan oo Mareykanka halkan maanta waxa ka dhacay shir aad iyo aad u wanaagsan ilaahay mahadi baanu runtii rabbiga raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqayna shirka halkan ka dhacay shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadalno hay-ad weyn oo la yidhaaho ICCF la yidhaahdo inaanu ka wada hadalno sidii aanu Soomaaliland ugu iman lahaayeen uga shaqayn lahaayeen iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aad uga shaqeeyay waxay hay-addan weyni ka shaqeysaa waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo kongreska ka mid yahay baarlamaanka ingiriiska ka mid yihiin waa caucus dhan ama umad dhan isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka uga shaqeyn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah marka maanta casuumada halka ka dhacday waxaan noo fidiyay ninka ugu sareeya hay'adda oo nagu casuumay una yeeray partnerskooda dhowr iyo labaatan dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah oo imaaratay shaqo wanaagsan ka hayaan Latin America ka shaqeeyaan Yurub bay ka shaqeeyaan Faariska ka shaqeeyaan marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helay nasiibka iyagu noo nasiiyay inaan runtii maanta halkan isugu nimaadno ay nagu casuumaan anaguna wixii aanu doonaynaa tabanaynaa inaan u sheegno halkana wasiiradii la joogay iyo dadkii inda joogay reer Soomaaliland Ilaahay baa mahadlo aan mahadcelinaya dadkii kongreska ka yimi iyo dadkii kale ee hay'adaha kale ka yimi iyo madaxdii kale tijaarta ahayd halkan timi ama ganacsatada ahayd halkan timiba aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantood marka bahda miidiyada iyaguna ina madeeniya naga qabanayeen intaana daba jooga ayna rabbiga raxmaanka ilaahay baa mahadlo aan u mahadcelinaynaa dhammaantood marka insha Allah bismillaahir kariim wadankii baan ku casuunay inay yimaadaan maan ku casuunay waxaan ku casuunay inay nala soo arkaan waxa jira waraaqna aan halkan maanta ka jeediyeyna waraaq waxay ahayd gabigeeduba koobsanaysay xaaladda Soomaaliland maanta ay taagan tahay iyo halkan doonayna inaan uga sii kacno iyo sida wax noola qaban lahaayeen safarka madaxweynaha Soomaaliland ku joogo dalka Mareykanka ayaa abuuray in warbaahin badan oo caalami ay wax ka qoraan kuwaas oo warbixinahooda ku soo jeediyeen indhaha caalamka wargeysyo iyo warbaahin laga leeyahay Mareykanka iyo dalka Kenya ayaa safarka madaxweynaha Soomaaliland wax ka qoray waxaana wargeyska Kenya ka soo baxa uu soo bandhigay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey macadka Heritage wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka uu ugu baaqay in safaaradu ku yeesho dalkiisa sida wadamada UK, Denmark, Taiwan iyo Imaaraadka Carabta ay ugu yeesheen safaarado Soomaaliland aqoonyahanno kala duwan oo aragtiyo kala duwan qaba ayaa faalleeyay safarka madaxweynaha Soomaaliland ee cariga Mareykanka waxaana maragma doona in shacabka Soomaaliland ay ka midaysan yihiin dal iyo dibadba safarka wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ay ku joogaan dalka Mareykanka Maxamed Faarax Bile Telefishinka CBA Hargeysa.